haddii gasho waa lagu dilaa la yidhahoy oo geed uro yahay oo shimbiroolo yahay ee buulo sarmaan tahay oo kaxda geed uro kaxda eradeeda ku yaallo dhulka siinka dushiisa ku yaal siinka dheer dushiisa oo shimbiroolo liira dhulka buulo sarmaan oo xaawa cabdi ka hor reelka ka soo bari ninkii hantidiisa ka gasho meelkiisa waa ka dhumay. Qaar ka mid ah dadka qaybta ka ah dhaxaltooyada reer Cali Nuur Tifo ayaa waxay sheegeen inay qayb ka mid ah dadka dhaxalka qaybta ku leh ay doonayaan in ay boobaan goofaf iyo beero ku yaala Muqdisho duleedkeeda iyo gobolka Shabeelada Hoose. Xubnaha ka midka ah dhaxaltooyada reer Cali Nuur Tifo ayaa waxa ay sheegeen in dadka doonaya in ay boobaan hantida dhaxalka ay mala awaaleen fikrad khaldan oo ah in dumarku aysan wax dhaxal ah ku lahayn, waxaana ay tilmaameen in goofafkaasi lagu dhaxli karo un hab waafaqsan shariicada Islaamka. Tilmaamta goofafkan ayaa waxa ay kala yihiin dhul ku yaala degmada Kaxda waxaa dhanka waqooyi ka xiga reer Xasan Khaliifa, dhanka bari waxaa ka xiga reer Xasan Cali Mahdi, dhanka galbeedna waxaa ka xiga reer Aamina Tifo, dhanka koonfurna waxaa ka xiga reer Macaanke. Dhulka goofka labaad ayaa waxa uu ku yaalaa Shimbiroole duleedka Muqdisho, dhanka waqooyi waxaa ka xiga reer Abuukarow, dhanka galbeed waxaa ka xiga Maxamed Cusmaan Maxamed Walaal, dhanka barina waxaa ka xiga Axmedde Xero, dhanka koonfurna waxaa ka xiga Cabdiraxmaan Ibraahim Diinle. Goofka saddexaad ayaa waxa uu ku yaalaa baa la yidhi deegaanka Xaawa Cabdi, gaar ahaan Buula Sarmaan, halka beertuna ay ku taalo buulo lagu magacaabo Buula Ris. Waxaa xubnaha qoyska dhaxaltooyada reer Cali Nuur Tifo ay sheegeen in aan lagu kasoomin iibsashada dhulalkaasi oo ay tilmaameen in ay yihiin dhaxal, ilaa guud ahaan xubnaha qoyska ay ka soo heshiinayaan aan tilaabo loo qaadi karin isla markaana aan la tacbi karin beerta qaybta ka ah dhaxalka. Khadiija Cali Nuur Tifo oo ah hooyada ah qaybna ka ah dhaxaltooyada Abuukaro oo ka socday hooyadii Saynaba Cali Nuur Tifo, Aamino oo ka socotay hooyada Iftiina Cali Nuur Tifo, iyo Faadumo oo ka socotay hooyada Gaabo Cali Nuur Tifo oo maanta kula hadlay mid ka mid ah dhulalka dhaxalka ah ee ku yaala degmada Kaxda, ayaa waxa ay ka digeen aan wadignin ay ka soo saareen iibsashada dhulalka dhaxaltooyada Cali Nuur Tifo. Cali Nuur ha u taagan inta kale oo ila dhalateen ninkii wax ka qaada karo waa ka qaadaha dhulkaas lama dhaxlayna ninkay hanti ka gashay hantidiisi aa ka dhuntay inta muslimiin ahay maqal mana loo dhaxli karo xalinta layskama geli karo afar dhul le waay afar dhul oo caramada u dambeeyo iyo saddex dhul oo caradeexeed ah oo la dhadhaminin oo dhaxalkiisa lay oo lay diidahooyo haddii gasho waa lagu dilaa lay dhahooyo oo geed uro yahay oo shimbiroolo yahay ee buulo sarmaan tahay oo kaxda geed uro kaxda eradeeda ku yaallo dhulka siinka dushiisa ku yaal siinka dheer dushiisa oo shimbiroolo liira dhulka buulo sarmaan oo xaawa cabdi ka hor reelka ka soo bari ninkii hantidiisa ka gasho meelkiisa waa ka dhumay islaanka ha ogaado inta muslimiin dal iyo dibita laga ogaado madow ninkii tacbo hantidiisa ooga dhuntay ninka tacban waa ku dhimahaa beerta caramadow ninka u dhalaada oo falo anigu iga fakahayna ha ogaado hantida adoogay say ku maqan tahay aa looga maqnaha sida ha la ogaado muslimiintana ha maqasho waxaan u socda u taaganahay qaybta hooyadee marxuumad Gaawo Cali dhulka ku yaala Kaxda oo la yidhaah geed ure oonan waana dhaxashan dhahna nuulu been abuurta oo haddana haddaa dhex gashin waan in la diraana dhahaayo iyo goofka ku yaala Shimbiroole oo siinka dhadhagta goofka ku yaala Buula Sarmaan ku yaala reelka iyo Buula Sarmaan u dhexeeyo dhaxalka hooyadee marxuumad dhaxalkeeda u taaganahay Cali Nuur Tifo iskala dhaxalka hooyadee aan rabaa kan waa kaaskan waxaad idhaha geed ure waxaas Kaxda ku yaala kan kalena waa Buula Shimbiroole siinka dhadhagta kan kalena waa Xaawa Cabdi Lafoole Xaawa Cabdi meesha oo reelka iyo Xaawa Cabdi waa Buula Sarmaan aan dhahaa beertana waa caramado waxay ku taalaa Reesal waa lama baar anigoo ah Abuukar Taliyo waxa u taaganahay Saynab Cali Nuur Tifo haqeedi oo sagaashan jir hoos sariir fuula in loo diido haqeedi hooyaday waay haqay leedahay u taaganahay sina oga heri maayay dhulka Cali Nuur Tifo Shimbiroole iyo Saalaqub Shimbiroole iyo Saalaqub waa dhaxaltooyo cidda hanti ka gashay inba iib ka galo ayday u taalaa aydaa ka hadli doonta dhaxaltooyo waaye lama dhaxli karo lama dhaxli karo lama gedi karo waa dad sagaashan jir oo sariir fuula dhaxal sugaha u taagan waa ka socdaa Abuukar Taliyo Muxuudin hooyada haqeeda ka socdaa kana heri maayo waa billahi tawfiiq waana cara madow saddex qaybood oo dhul deexeede inaan la dhacali Nuur Tifo leh inaan la dhaxli karin lana gedi karin qofti hantigeeda gelisana ayday u taal Shimbiroole Saalaqub Buula Sarmaan ciddii hantigeeda gelisa ayday u taalaa.